qabanqaabada munaasabaddan oo dhowaanahan ka socotay magaalada Boosaaso ayaa 220 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho waxay ka qalinjabiyeen jaamacadda culunta caafimaadka Boosaaso. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, wasiiro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, maamulka gobolka ka degmada, taliska qaybta booliska, isimo aqoon-yahanno, waalidiin iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha jaamacadda culunta caafimaadka magaalada Boosaaso Professor Cabdirasaaq Xuseen Xasan oo u hambalyeeyay ardayda qalin jabisay ayaa xusay saddex qodob oo muhiim ah. Waxaan halka ka soo dirahayaa hambalyada waxaan u dirahayaa ardayda caawa ka qalin jabinaya saalka ee baashka 19-aad iyo ardaydii horey u qalin jabisay iyadoo xafladan ay xambaarsan tahay laba munaasabadood. Munaasabada baashka 19-aad oo caawa qalin jabinaya iyo munaasabad ardaydii ka horreysay ilaa iyo baashkii 1-aad ardaydii soo qalin jabisay meel walba ay joogaan hambalyaan leeyahay 20 guurada jaamacadda culunta caafimaadka. Higsiyadhow ama jaamacadda culunta caafimaadka 1 waxa weeye xaruntan aan caawa dhex joogno oo ah kambaska cusub. Kambaskan cusub waxaan u dooranay oo aan ugu degdegnay inaan dhisno sababto ay tahay kambaskii hore yaa ardaydii waxaan ku bilownay 60 arday, haddana waxay marayaan 2012 arday. Istaraatiijiyada labaad oo jaamacadda culunta caafimaadka hiigsanayso waxaa weeye in darajadii masterka degdeg loo bilaabo. Hiigsiga saddexaad jaamacadda ay leedahay waxa weeyaan teaching hospital. Marka duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam iyo guddoomiye xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Ciro iyo weliba taliyaha booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed ay si wadajir ugu hambalyeeyeen ardayda qalin jabisay. Waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ardayda qalin jabinta ee qalin bedelanayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waa ku faraxsannahay in 220 arday ay ku soo biiraan goobaha shaqada, ay ku soo biiraan bulshada aqoon-yahaniinta, ay ku soo biiraan dadka cilmigii loo baahnaa bartay oo ah caafimaadka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo, waana ku faraxsannahay haddii aan nahay maamulka degmada. Waxaan rabaa inaan si gaar ah sidoo kale aan u mahadceliyo ama ugu hambalyeeyo halkan jaamacadda culunta caafimaadka oo sanad guuradeedii 20-aad aynu caawa joogno. iyadana jaamacadda iyo maamulkeeda iyo macalimiinteedana waxaan leenahay hambalyo. Kulliyaddan caafimaadka, culunta caafimaadka oo 20 sano jirsatay oo 20-kaas sano soo saaraysay ardada u badan iyo dhakhaatiirta u badan oo ka shaqeeya Puntland, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay timetable-kan hadda la soo qoray oo la yiri 65% waa shaqaysa. Waan qirayaa sababtoo ah waxaan tagaa anigu meelaha fogfog oo gobolka ka mid ah oo aan kormeer ku tagnaa, xeebahaan tagnaa Shishe, gobolka kale oo Gardafuul baan tagnaa. Meel kasta aad tagto MCH-ka ka furan ama health post-ka ka furan waxaa jooga arday ka soo baxday jaamacadda culunta caafimaadka. Nabaddu dhadhankeedu kuwa qalin jabinaya caawa farhaya haddaan nabadi jirin ma qalin jabiyeen, haddaan nabadi jirin ma fadhiyeen, haddaan nabadi jirin laba tukadeen. Marka waxaan leeyahay aan gacmaha isqabsanno, aan isu sheegno, way jiraan kuwa dhagar qabayaal la yiraahdo oo doonaya inay waji kale u yeeraan meeshii nabad ka jirto, meeshii horumar ka jirto, meeshii ganacsi ka jirto, meeshii tacliin ka jirto. Mid ka mid ah ardayda ayaa muujiyay dareenkiisa maanta sida ugu faraxsan yahay qalin jabintiisa. Jaamacadda culunta caafimaadka waa hoyga waxbarashada weliba maxaan ku dhahay cilmiga caafimaadka. Taas waxaa caddayn u ah oo makhraanti ka ah reer Puntland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Because of meel kastoo aan tagno iyo tuulo kastoo la tago maanta waxaa jooga qof jaamacadda culunta ka soo baxay. Taasna waxay caddayn u tahay waxa loo yaqaano inay tahay hoyga cilmiga caafimaadka iyo maxaan ku dhahay waxa loo yaqaano iyo tababara fara badan oo jaamacadda lagu qabto oo dadka lagu tababarana way jiraaniin. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa u hambalyeeyay ardayda inaanu farxadda la wadaagno ardaydii 220-ka ahayd oo runtii ah midhihii ka soo baxay jaamacadda culunta caafimaadka
iyaga iyo 3,600 arday oo waliba caawa farxad dheeraada iyo taariikh ay tahay oo la yiraahdo markhaantiga nool gabadhii ka mid ahay dufcadii ugu horreysay ee ah midhihii jaamacadda culunta caafimaadka ee Professor Cabdirasaaq iyo tiimkiisu ay soo saareen iyo intii ka dhaxaysayba ay halka ay hambalyo iyo bogaadin u tahay annaga ka wasaaradda waxbarasho ahaan runtii jaamacadda culunta caafimaadka si gaar ah bay meel noogaga taalaa runtii. Ugu dambeyntiina ardayda qalin jabisay ayaa la guddoonsiiyey shahaado dadaalkooda la xiriidha. Inta ay munaasabadda socotayna waxaa lasoo bandhigay riwaayado iyo hidaha iyo dhaqanka, kuwaasoo ay dadka muddadii ay xafladda joogeen ay aada ugu soo dhoweeyeen. Si kastaba ahaatee, ardaydan qalin jabisay ayaa muuqaalkooda laga dheehan karaya farxad aad u ballaaran, maadaama ay xaqiijiyeen dhowr sano oo ay soo wadeen tacliinta jaamacadda culunta caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Ahmed Maxamuud Maxamed, Ahmed Sham, Telefishinka Raadiyaha Dowladda Puntland, Boosaaso.